صاحب يال كوسو دواذا موقال كينا مانتا بلوغا فيلمكا وحانا لبرايا جلايا دا فيلم كينا تاسو ليره دا صوفيا اسكوت ورين وحي اوه هانجرتي حرف الله عيارها برفكا عدنا وحانا رغنا صوفيا او بورسوين كيدا حرحرنا إسا هالكا دينا عاكلانا ان تيفيغا كمقان لوريا كفالونايا لعدوين كاترتنكا برفكا انتا كدمنا صوفيا ويدغاق دي وحي نتك تيدنكا البابك وين halka ana waxaan ka ogaanayna gabadhan inay indhoola tahay sofiana markay furtay albaabka oo ay rabtay inay baxdo hooyadeed ayaa ka daba timid ayada sidoo kale waxay u diiday inay guriga ka tagto inta dabadeedna hooyadeed waxay ayada weydiisay wax ku saabsan mushaarka aan caadiga ahayn ay ka hesho shaqadeeda laakiin sofia waxay ayada u sheegtay in lacagta ay u dhiibtay mid kamida shaqaalahooda hodanka inta kadibna sofia meesha ayay isaga soo tagtay ayadoo leh waxaan leeyahay ciyaar haddana waan ka daahay intay u socotay ciyaar ta baraf kana sofia waxa soo wacday hooyadeed waxayna u sheegtay inuu jira ab loo sameeyay dadka indhoolayaasha ay ayadoo kala ah si kastaba ha ahaatee sofia ma aysan xiiseynayn arinta sidaa darteedna taleefanka ayay ku damisay hooyadeed muddo kadibna waxay timi meeshii ay u socotay meeshaana waxay ahayd meel uu baraf jiifo oo magaalada banaankeeda wax yar kadibna meesha waxay kula kulantay milkiilaha meeshaan oo la yiraahdo debra waana naagta jirada oo ku nool waqooyiga new york ninkeeda markuu furayna halkan ayay dalxiis u timi halkaana waxaa ka soo baxday sofia inay bisad keentay gurigan naagta taajirada ujeedada ugu weyn ee arintan ugu sameynaysana waxay ahayd inay lacag ka sameeyso intaa kadibna naagta taajirada waxay shaaca ka qaaday in bisadan la yiraahdo arji sidoo kalena waxay ayada iga maqnayd oorkii maalmood ee la soo dhaafay markay xogtaa oo dhan ay ayada siisana naagtii taajirada ahayd meesha ayay isaga tagtay haddana sofia bisada qoorta waxay u gelisay katiin intaa dabadeedna video call ayay ku wacday saaxiibadeed oo la yiraahdo cam taasoo hadda joogtay agagaarka gurigeeda ayadoo u sii maraysa kamerada taleefanka gacanta kadib markay guriga dhex wareegaysay in mudana ugu dambeyntii sofia waxay tagtay maqaasiinka cabitaanka intaa kadibna waxaa daaha laga qaaday sofia inay gurigan ka xadaysay cabitaan qaaliya ayadoo kamay ka caawinayso sii iibinta cabitaankaas iyo siday uga heli lahaayeen lacag badan si kastaba ha ahaatee kam markii hore saaxiibadeed waxay ka caawin jirtay inay xado cabitaankaas iyo sii iibintiisa si ay uga helaan lacag ay noloshooda ku maareeyaan laakiin kam hadda ma aysan rabin inay ka qayb qaadato xatooyadaas iyo iibinta hawshan maalintaa kadibna sofia waxay heshay email ay u soo direen dad kale dhowaan isla markiina waxay tirtirtay emailkaas waxaana ayada la xasuusiyey waqtiga kama dambaysta ee layska diiwaangelin karo tartanka emailka xigana wuxuu ahaa application la yiraahdo C4Me taasoo ay xogtiisa horay ayada ugu sheegtay hooyadeed abkaana dadka indhoolayaasha wuxuu ogolaanayaa inay helaan dad caawiya ayaga iyagoo isticmaalaya wicitaanka video callka si kastaba ha ahaatee waxay dileeday emailka sidoo kalena waxay bilowday inay ku socoto gidaarada guriga wax yar kadibna waxay taleefan ka heshay debra oo ahayd milkiilaha gurigan haddana waxay ayada xasuusisay inay hubiso sistamka securityga ee guriga intaa kadibna waxay ka baxday guriga si ay sigaar u cabto laakiin si qalada ayaa albaabka uga soo xirmay ayada haddana wax doorashaah oo kale uma harsanayn ayada isla markiina waxay la soo degtay abka C4Me intaa kadibna waxaa ayada la soo xiriirtay gabar gamera oo la yiraahdo kali taasoo joogta florida marka xigtana waxay ayada ku hagtay hareeraha guriga iyadoo u raadinaysa daaqad iyo albaab kasta oo ka furan gurigan muddo kadibna sofia waxay heshay albaab muraayada oo qufulan kalina waxay ayada ka caawisay inay furto albaabka ayadoo u tilmaamaysa siday u furi lahayd albaabkan halgan kooban kadibna sofia waxay ku guulaysatay inay furto albaabkaas kadibna waxay dib ugu soo noqotay gudaha guriga laakiin alaarmigii guriga ayaa si dhaqsiya leh u dameeyey ugu dambeyntiina sofia kaliya waxay uga mahad celisay caawinteeda sababtoo ah waxay ayada ka caawisay siday xal u heli lahayd wayna badbaadisay xilli dambe oo habeenka ahna sofia waxay seexatay ayadoo dhegaysanaysa dukumentiyo ku saabsan ciyaaraha olombikada barafka sidoo kalena sofia habeenka waxay soo kacday saddex nin oo guriga u soo dhacay intaa kadibna way isdejisay sidoo kalena waxay bilowday in guriga ay ku dhex wareegto si ay u hesho bisadda ayadoo isticmaalaysa codka bisad kale si kastaba ha ahaatee nin ka mida tuugada ayaa maqlay codka bisadda sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu raadiyo codka meesha uu ka jiro markay tuugada dabin u dhigtay kadibna sofiana isla markiiba waxay wacday lambarka gaaban ee booliiska ee 911 waxayna u sheegtay in guriga loo soo dhacay laakiin howlwadeennada booliiska waxay ayada u sheegeen in jawaab celintooda ay qaadan doonto waqti dheer sababtoo ah gurigan wuxuu ka fogaa magaalada intaa kadibna sofia waxay xaqiiqsatay in si degdeg ah ay ugu baahan tahay inay wax ka qabato arrintan isla markiina waxay wacday saaxiibadeed cam
ogaa kadib ka markay taleefanka ka qabowaysay ayadana Sofia waxay ku qasbanaatay inay markala isticmaasho application ka see for me markalana waxa la soo xariirtay Kali inta kadibna Sofia gabadha waxay u sharaxday xaaladda halista ay ku jirto ayada halka Kali na isku dayaysay inay dejiso ayada dhinaca kale mid kamida tuugada ayaa sii waday inuu guriga ka raadiyo Sofia si uu u helo ayada halka Kali na ay Sofia ku hagaysay meesha looga bixi karo gurigan ayadoo u sii maraysa video call-ka ay ku wada hadlayaan sidoo kale waxay u sheegtay meelaha ay tuugada kale joogan inkastoo ay Kali u digtay ayadana Sofia waxay isku dayday inay meeshan ka qararto ayadoo aadaysa dhanka albaabka weyn laakiin si lama filaan ah waxa ayada u qabtay nimankii sidoo kale waxay gooyeen video call-kii markii xigtana nin kamid ayaa hubiyay taleefanka Sofia halka kan kalena uu hayaa ayada markay hubiyeen taleefanka Sofia waxay ogaadeen inay wacday lambarka gaaban ee booliska isla waqtigaana nimankan waxay waceen madaxdooda si ay ugu wargeliyaan xaaladda soo korortay markii horena waxay go'aansadeen inay dilaan Sofia kadibna ay goobtan isaga baxsadaan laakiin Sofia waxay ayaga ka codsatay inay fasaxaan sidoo kalena waxay u sheegtay inay indha la'aan tahay intaa kadibna markay hubiyeen internetka waxay ogaadeen Sofia inay qabto cudur kaasoo keena marba marka ka dambeysa qofka araggiisa inuu sii xumaado ilaa uu indhoola ka noqdo indha la'aantan waxay ayada ku sababtay inay burburtay riyadeedii ahayd inay ciyaarto ciyaaraha olombikada barafka intaa dabadeedna nimanka waxay bilaabeen inay ka doodaan siday meeshan uga baxsan lahaayeen iyo siday dhacooda u sii dhameystiri lahaayeen halka Sofiana ay ogaatay in nimankan ay guriga ka xadeen lacag gaaraysa $7 million taasoo horey loogu qariyay gidaar ammaan oo ku yaalla meel qarsoon oo kamid ah gurigan sidoo kalena tuugadan markay ogaadeen inaysan khatar ku ahayn gabadhaan Rico raggiisa wuxuu ku amray inay fasaxaan Sofia intaa ka bacdina raggiisa wuxuu u sheegay inay xirxirtaan alaabtooda si ay meeshan uga tagaan maadaama waqtigu isgurayana nimanka waxay bilaabeen inay qalqalaan sababtoo ah goor dhow meeshan waxaa imaan doona booliska si kastaba ha ahaatee Sofia waxay ku qancisay in lacagta ay qayb ka siiyaan ayaga taa beddelkeedana ay booliska ka xallin doonto ayada marka horena ma aysan rumaysan ayada laakiin markay dhalooyin qamra ee boorsadeeda ka heleen nimankan isla markiiba waxay fahmeen Sofia laftirkeeda inay tuugo kala tahay sidaa darteedna way aamineen intaa dabadeedna Sofia mar labaad waxay wacday lambarka gaaban ee booliska si ay u kansaso warbixinteedii hore laakiin waxaa loogu jawaabay boolisku inay imaan doonaan meesha laga soo wacay xitaa haddii warbixinta loo sheegayo ay been abuur tahay dhinaca kalena Kali aad bay uga niyad jabtay inay caawiso Sofia isla markiina waxay la xiriirtay booliska si ay u soo badbaadiyaan gabadhaas ayadoo tixraacaysa lambarka 911 sidoo kalena boolisku waxay isku dayeen inay helaan guriga ay ku jirto Sofia xitaana gabadhaan booliska waxay ogeysiisay inay muuqaal kula hadlaysay gabadha ugu yaraanna ay meesha ku aragtay saddex tuug oo ku jirta gurigaas markaan ku laabanno gurigana nimanku waxay si degdeg ah u nadiifiyeen goobtii uu dambigu ka dhacay iyagoo sugaya inay boolisku meeshan yimaadaan maadaama ay guriga ka bixi waayeen hadda waqti kadibna sargaalad la yiraahdo Brock ayaa meesha timi si ay u baarto gurigan laakiin Sofia ayaa been u sheegtay ayada waxayna ku tiri xaaladdu waa caadi wax dhibana ma jiraan marka horena askariyada umaysan ogolaanin inay guriga gudaha u soo gasho waxayna ku tiri milkiilaha gurigan ee dabra waxay aniga igu tiri qofnaha u ogolaanin inuu gudaha u soo galo guriga laakiin sargaaladdu waxay ku adkaysatay go'aankeedii ahaa inay gudaha u gasho gurigan ugu dambeyntiina Sofia askariyada waxay u ogolaatay inay gudaha u soo gasho gurigan waxa yar kadibna sargaaladdu waxay bilowday baaritaan inay ku sameeyso guriga ayadoo hadal yar ay isweydaarsanayaan Sofia xaaladduna way yara kacsan tahay hadda sababtoo ah askariyadan si tartiib ah ayay u baaraysay guriga halka Sofiana ay ka walwalsan tahay in la ogaado beenta ay sheegayso ayada sidoo kalena la qabto tuugadan si kastaba ha ahaatee Sofia dareenkeeda ayay xakamaysay baaritaan kadibna sargaaladdu waxay go'aansatay inay baxdo laakiin markay rabtay askariyadan inay baxdo Kali ayaa wax walba la wadaagtay ayada haddana askariyadu waxay ogaatay in Sofia ay been u sheegayso ayada intaa kadibna sargaaladdu waxay la soo baxday baskooladeeda si degdegana waxay ugu soo laabatay gudaha si ay mar kale u hubiso daqiiqado kadibna mid ka mid ah burcadda ayaa gudaha ka soo baxay wuxuuna isku dhiibay askariyada askariyaduna markay arrintan aragtay isla markiiba gurmad ayay dalbatay si lama filaan ahna mid kale ayaa gadaal uga soo weeraray ayada dagaal kooban kadibna tuugadu waxay goobta ku dileen sargaalada ayagoo sili ku ceejinaya markuu arkay inay dileen sargaaladaana mid ka mid ah tuugada oo lagu magacaabo Deef ayaa bilaabay inuu argagaxo laakiin mid kale ayaa dejiyay asaga wuxuuna ku amray inuu caadi iska dhigo ka hor intaanay ciidanka kale ee booliska ay meeshan imaan dhinaca kalena Sofia waxay bilowday inay baxsato sidoo kalena waxay gacanta ku dhigtay baskooladii sargaalada isla markiina Kali waxay weydiisatay inay caawiso ayada intaa dabadeedna Kali waxay ayada u soo jeedisay in guriga ay sii joogto laakiin Sofia waxay ku adkaysatay inay meeshan isaga tagto halka tuugadii kale ee guriga ku jirtana ay bilaabeen inay raadiyaan ayada ugu dambeyntiina bannaanka ayay u soo baxday laakiin dhowr jeer ayay ku dhex taraantu rootay barafka.
ayadoo raacaysa taladii Kalina. Sofia markala waxay dib ugu soo laabatay guriga gudihiisa, isla markiina waxay maqashay Dave oo qodistiisa bilaabay. Muddo kadibna Sofia waxay dareentay mid kamid burcada inuu u soo dhawaanayo ayada, sidaa darteedna jihadiisa ayay taleefanka ku qabatay si Kali ay u ogaato ninka meesha uu joogo. Kalina siday farta ninka markuu ayada u soo dhawaaday baskoolad ayay ku qabatay asaga. Intaa kadibna ninka wuxuu isku dayay in Sofia uu ku qanciyo in baskooladaana iska dhigto, halka Kalina ay ayada ku adkeynaysay inay toogato ninkan. Si kastaba ha ahaatee, Sofia aad bay u naxday, waxayna ka laba lameynaysaa inay qoriga dhigto ama inay toogato ninkan. Laakiin ninku markuu u soo dhawaaday dhinaca Sofia, dhowr jeer ayay xabad ku dhufatay asaga, isla markiina ninka dhulka ayuu ku dhacay, sidaa ayuuna ku dhintay. Dhinaca kalena nin kale oo ka mid a burcadda oo guriga bannaankiisa joogay ayaa maqlay rasaastaas, sidaa darteedna si dhaqsiyala ayuu ugu soo laabtay gudaha si uu u hubiyo Dave in qodistiisa uu wado. Sofiana taleefankeeda batariga ayaa ka sii dhacayay, halka Kalina ay mar kale ayada ku hagaysay ninka labaad. Si fiican ayayna u toogatay, sidaa ayuuna ku dhaawacmay. Daqiiqad kadibna video callkii ayaa hakad galay sababtoo ah connectionka ayaa ka xumaaday ayada, sidaa darteedna hadda Sofia keligeed ayay noqotay. Ninka dhaawacaana mar kale wuxuu isku dayay inuu gacanta ku dhigo Sofia, laakiin nasiib wanaag wax yar kadib mar kale waxaa ayada soo wacday Kali, isla markiina waxay ka caawisay in ninka ay mar labaad toogato. Markii xigtana Sofia daqiiqad ayay ku qaadatay inay isdejiso ayada, isla markii ay shanqartu yaraatana waxay maqashay Dave oo weli qodaya gidaarka. Si ay u dejiso Sofiana, Kali waxay bilowday inay ayada kala hadasho shaqadii hore ay qaban jirtay ayada. Sidoo kalena Kali waxay ayada u sheegtay inay tahay injineerad hore, taasoo horey uga tirsanayd ciidamadii Mareykanka ee kasoo dagaalamay Ciraaq. Intaa kadibna waxay u sharaxday aqoonta ay u leedahay qoryaha iyo toogashadaba, halka Sofiana ay hadda soo bandhigtay sida ay uga xun tahay inay la safato tuugada si ay ayaga uga hesho saami lacageed. Ugu dambayntiina sababtayda ayaa loo dilay sargaalada. Haddana inkastoo batariga taleefankeeda uu aad u sii yaraanayo, Sofia waxay Kali ku boorisay inay geyso meesha uu joogo tuuga ugu dambeeya, iyadoo ku hagaysa meesha. Dhinaca kalena Deef si guule wuxuu u maareeyay inuu furo qasnada, halka Kalina ay asaga ku hagaysay Sofia. Intaa kadibna Sofia si tartiiba waxay ugu dhaqaaqaysay dhanka Deef, iyadoo baskoolad ku qabanaysa asaga. Si kastaba ha ahaatee, Sofia intaysan toogan ka hor, Deef ayaa ku soo jeestay ayada, sidaas ayuuna uga badbaaday toogashada. Isla markiina sidoo kale wuxuu bilaabay inuu qalqalo asaga, Sofiana wuxuu ka baryay inay fasaxdo asaga. Isla waqtigaana Kaliya Sofia waxay ku boorisay inay toogato Deef, laakiin daqiiqad kadib taleefankii ayaa ka damay ayada, maadaama uu dablacaan ka ahaa. Sidoo kalena wicitaankii Kali halkaa ayuu ku go'ay, Sofiana hadda keligeed ayay noqotay, Deefna baskooladda ayay ku haysay asaga. Sidoo kalena waxay go'aansatay inay asaga la sugto booliska, laakiin Deef amaradeeda ma uusan qaadan. Isla waqtigaana wuxuu bilaabay in lacagta uu kala soo baxo qasnada si ula kaca. Intaa kadibna wuxuu qaatay lacagtii meeshaa taallay oo dhan, halka Sofiana ay ku celcelinaysay inuusan wax dhaqdhaqaaq samaynin asaga. Intaa dabadeedna wuxuu isku dayay inuu fariisto asagoo soo qaadanaya baskoolad meeshaa taallay. Sofiana isla markiiba waxay fahantay inuu dhaqdhaqaaq sameeyey, sidaa darteedna isla markiiba way toogatay halkaa ayayna ku dishay asaga. Marka xigtana meesha waxay ka soo qaadatay dhowr xirmo oo lacag caddaan ah, waxayna go'aansatay in lacagtaanay nafsadeeda u haysato. Intay sugaysa booliskana, Rico ayaa meesha yimi, aad buuna u yaabay markuu arkay waxa ka dhacay meeshaan. Intaa kadibna wuxuu isku dayay in Sofia uu ku qanciyo inay bannaanka aado, mana uusan u malaynayn inay khatar ku tahay asaga. Intaa dabadeedna Rico hadda wuxuu shaaca ka qaaday inuu yahay dabra ninkeedii hore, aniga ayaana soo kiraystay saddexdaa nin ee tuugada ah si ay u jebiyaan qasnadan kaydka ee meeshaan taalla, sidoo kalena ay lacagtan uga xadaan xaaskayga. Intaa kadibna wuxuu sheegay dabri inaysan garanayn lacagta qasnadan ku jirta iyo cadadeeda. Haddana wuxuu isku dayayay in Sofia uu ku qanciyo in lacagta meeshaan taalla uu qaato. Si kastaba ha ahaatee, Sofia waxay ka diiday arrinta, sidoo kalena waxay demisay nalalkii guriga ku yaallay, isla markiina waxay bilowday inay dabagasho Rico. Intaa dabadeedna Rico si tartiiba ayuu ugu wareegaya guriga isagoo raadinaya Sofia, halka ayaduna ay ku dhuumanaysay miiska hoostiisa. Intaa kadibna markay rasaasta ka dhammaatay baskooladeeda, Rico ayaa qabtay ayada, Sofiana waxay ku dhawaatay inay dhimato sababtoo ah Rico wuu ceejiyay ayada, laakiin gacanta sare ayay heshay kadib markay bir madaxa uga dhufatay asaga. Wax yar kadibna waxay maqashay dhawaaqa gaariga booliska oo meel dheer ka soo socda. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa Sofia oo saaran gaariga curyaanka, ayada iyo hooyadeedna hadda waxay joogeen bannaanka isbitaalka. Markay soo kabsatay kadib, Sofia hooyadeedna waxay hadda u sheegtay inay go'aansatay inay iska dayso ciyaarista ciyaaraha olombikada barafka. Intaa kadibna hooyadeed waxay ayada u sheegtay in hadda ay u baahan yihiin lacag ay ku soo iibsadaan alaab cusub. Sofiana ayadoo dhoola cadaynaysa waxay gacanta ku haysay boorsadeeda dharka, arrintaana waxay la micno tahay lacagta qayb ka mid a inay ka soo qaadatay gurigaas. Muuqaalka ugu dambeeya ee filimkeennana waxaan aragnaa Sofia oo video call ku wacaysa Kali si ay
utustaayadoo ku ciyaareysa barafka halkaana kaan waxay ka shaqeynaysaa sidii u hagilayd Sofia filimkeenina meesha ayuu ku soo dhamaaday hadii aad nala soo gaartay dhamaadka muqaalkan fadlan muqaalkeena like saar sidoo kale channelkeena ku soo biiro subscribe dhe waa ku mahadsantahay la joogistaada